madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay in xal laga gaaro xiisad ka dhalatay dil askari ka tirsanaa ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM lagu geystay magaalada Puulo Borde ee gobolkaasi Hiiraan. Cali Cabdullaahi Cusub leh madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markii uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu shir jaraa'id qabtay, waxa uuna ka warbixiyay safarkii uu ku tagay magaalada Puulo Borde iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay. Askari ka mid ah ciidamada walaalaheena ee Jabuuti, dabcan arrintaasi aan xoogaa laba ugu noqono, isla markaana tallaabta ay mudan tahay in laga qaadana si looga qaado aan u xaqiijino ayaan u baxnay. Dee Ilaahay waa nagu guuleeyay runtii, gacan ku dhiglihiina ciidamada xoogga dalka ayaa markii la xaqiijiyey kadib eriyaday dabagalay, isagana mar hadduuba gacan ku dhiglihii yahay wuxuu fahamsanaaba dee inuusan badbaadi doonin, ba haddii la qabtana dee dilka uu geystay ciqaabteeda inuu heli doono. Haddaba wuxuu go'aansaday inuu marka dagaalamo oo weli wax sii dilo inta isagana laga dilay. Runtii dee meeshaasuu Ilaahay waa caadile, dee ninkii gacan ku dhiglaha ahaana waa la dilay, waxaana loogu tagayba oo uu ku dagaalamayabana qorigii uu ninkii askariga ahaa maxuu ahaa ciidamada Jabuuti, qorigii uu sitay ee uu ka dishay ayuu ku dagaalamayay oo dushiisa laga soo qaado, gacantiisa laga soo saaro. Marka taana waxaa noo weheliyey in aan bal xaaladda magaalada Beledweyne wareysano, inaan ogaano xaaladda ay ku nool yihiin, baahiyadooda iyo arrimaha, iyaduna alxamdulilaahi Ilaahay waa uu noo suurageliyey.